waxaan la joogaa ninka la yiraahdo Salaad Nuur Gadaar. Salaad Nuur Gadaar waa odayaasha degmada Galdogob iyo deegaanadeeda. Haddana wuxuu deegaan ahaan degan yahay degmada Saaxo oo Galdogob u dhow oo haddana ka tirsan gobolka Mudug. Bahdi oo maqan haddaan nahay hadda ku horba u tagnay Salaad Nuur Gadaar Saaxo ayaa xogtiisa waa soo wareysanay oo kaga soo warranay. Xaaladiisa aan idin soo bandhignay isaga iyo Dhagfiin Xasan Faarax. Waxaan uga warantaa adiga hadda Galdogob baa joogtaa, waxaan noloo sheegay inay xanuunsan tahay, xaaladaada caafimaad iyo joogaaga goob caafimaad ma la kulantay? Sidee baa tahay? Waxa weeye xaaladeeda caafimaad aad iyo aad bay u hooseysaa. Dhalinyaraduna haatan waa ku arkaysaa. Waxa weeye waxaa igu dhacay xanuun tiro badan oo mar la yiri waxa weeye keliba ku madow, marna la yiri tifo weeye, marna Ilaahay kasto. Allaha ku caafiyo. Salaad Nuur Gadaar waxa uu ka mid ahaa odayaasha deegaanka gobolka Mudug caanka ka ah ee xoolaha iyo hantida Ilaahay siiyey. Ilaahaygii iska lahaa xoolahaas uu siiyey ku ammaansaday waa ka qaaday abaartaana saameysay. Adigii Dhagfiin hadda ka hor waa idinla kulmay, hadeertaana waa kaa qabtay. Kala bixi tuska marada. Waxaan u qabtay marada ku rida. May saa u kala bixi si loo arko. Lacagta waa imisa? Lacagtaas $100 wey. Waa $100. $50 waxaa iskale Dhagfiin Xasan Faarax, $50 adiga ayaa iskale. Dhagfiin waa la xiriirnay, adigu noo kaa wakiishay inaad kotoka kuugu dhiibno. Marka maadaama isagii uu wakiishay, adiga ana nin mas-uul aad tahay Salaad Nuur Gadaar, sidaasan lacagta kuugu dhiibnay. Waa lacag ay igu soo wakiilatay inaan mataqaanaa bahda ayaa u maqan haddii aan nahay. Waxaa noo soo wakiishay Caasha Calaqaylo, gabadhii hadda ka hor. Wixii dhalinyaradu nooga soo qaateen waan soo gaareen. Waxaan weeye aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Marka Caasha maxaa ku leedahay? Maxaa ku oran lahay? Caasha Maxamed. Caasha Calaqaylo. Caasha Calaqaylo waxaan oran lahaa gabar jidho Soomaaliyeed, Allah ka dhigo. Aad iyo aad bay noo towday ama Soomaalida u aruurinaysaa. Waxaanu leenahay tii khayr leh oo waxeeda khayr Allah ka siiyo, Allah ka dhigo.